السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها قالقة أنا قلت سعودة جنرال كينا شيء مشرف واحد ليه سورة دوا ذا قلبي فرنجي عم فرنجي يجي فرنجي سورة دوا هدي أي تاي مركي كو بعد أتوب بقتي جنرال كينا دعكوا سي سبسكرايب جنب ليل كتابة وسي أدون قتي داو ذا كو بعد داو ذا برنامج شدينا ولا لها قلبي موضوع نعاوي حكو ساب سي هاي وأنك هاد لينا ويل آد ودا ير هانتي مقال كيس مكا أركتيد أو مقال هانتي سانيق عن أركي يعني تقريبا وحان فيلا يا أو أنكو قياسي إن وسنولي بلاباتن كي جارين ولاباتن سالة كاملين أو كير يا هاي دور يوتيوب انجر او يا هاي ويل كان آد أي ودا أي ودا ير يا هاي وويل للي رأى وويل كنو المقالة دا مقدشو كاغسي دران وويل نافاء أو وحالي رهدي إن وحا حاليلي أما سو أسيبي عدركا إن لي رهدو إن نيرفوس أما نيربو لي رهدو أما سو مالي أتقالو نيرفو أي أتقانو أيا ويلك كود عاي أو سو حاليلي أسوكو إن لحدي سلحات قبا أسوكو عافيمات قبا أسوكو أمبلاي قبين أيا وحا أسيبي حانو كان نيرفا أيا أسيبي سيدا أيو ويلكي وحو النقضي نافع حتى هذا الكيسة وحا كدري مساء إن نافعي هاي وهذا الكيسة حتى إن وكأسيبي هذا الكي حتى لنكي هذا الكي وهذا الكيسة صح وما حد لكريو إن رنانتي ويل المير دلين يرى هذا سو كرايا وهدنا حنون كاس إن لسو درسي ما أنت تولينا والد كعاوين كراما كعاوية هبيراتي وسنشرين وحو كتير سنا ويل كاير كا هو يدير دشي إن أو سكر سي أو أنت سؤال إكسي أيا جعنت كوهي سي سكر ستي وح أوبا هذا نسين جرتي أو أحنا فقا يعني أيضا نو أودين بدي وما بأودين كل قف مسكين ربي إسكاي الله سبحانه وتعالى هون حريستي إن وما يسن أودين يختار في عن جيس أو سو داويسو بل سو وح كلا أن المعلومات كيس أوبا هنا أيضا أيا كتير سنة أو كتير سنة أو جعنت كوهي سي balse nin musiiba ah oo gacan ku dhiglaa ayaa habeen loo soo diray in isaga oo la tilmaamay ama la sheegay in uu ahaa uu ka tirsanaa ninkaasi ciidamada dawladda Soomaaliya uu ka tirsanaa kadibna uu maamadii qadarkoo lacag 1000 shilin oo shilin Soomaaliya ayuu u dilay baa la yiri hooyada een Allahu a'lam wixii ka runa wixii ka beena balse waxa la yiri maamadii rooti ayay gadeysay rootiga ayay isku qilaafeen asagoo malaha damcay mumkin inuu ka gato rootiga kulli lacag ba isku qilaafeen ayaa la yiri dabcan waxa ila taayno rootiga ka gadanayay kadibna lacagtu waxay ahayd isku qilaafeen sida la sheegay 1000 shilin Soomaali ah een hadalkii waa bigu dhigay 1000 oo shilin Soomaali ah ayuu u dilay ayaa la sheegaya maanta toole een 1000 shilin iska dhaafe kumanaan kun oo dollar naf ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu abuurtay ma istaahisho mana een haboona in loo dilo macdaalika haddartan wadankeena wuxuu marayaa bacda madow aa sidid dhig haddii ay qashin yahay xataa uu qashin ku jiro haddii aan maqli weysid xataa oo aad iska sii socotid xabad waa kugu taalaa oo waxa la isleeyahay hunguriga meesha ku jiro aa ka qaadatid maxaa yeelay wadanki nabadi kama jirto hadday nabadi ka jirtana dhibaatada caynkaano kale taa ah een kuma dhacdeen shacabkeena Soomaaliyeed ee masaakiinta ah okay aa isku soo noqono wiilkan een maanta toor wuxuu u baahan yahay gargaar wuxuu inooga baahan yahay in la garab istaago Soomaali meel kasto ay jirto ama joogto waa dad isjecel waa dad isgarab istaaga waa dad een jecel gargaarka een waa dad jecel in een walaalahooda tabaaleysan ama ka tabarta yar ama ka dabarta liita in ay garab istaagaan ama garab qabtaan oo ay gacan siiyaan ayay jecel yihiin een walaalahayga qalbiga een Soomaali badan oo shacabkeena oo in dadkeena ah oo sidan isi ka daran u dhibaateysna ayaa garab istaagteen oo garab qabteen dhamaan Soomaali meel kasta joogto een cidii tabar ku dhaanta wiilkan yarka ah Xasan lagu magacaabay Soomaaliyeed waxaad ku codsanayaa bil fadlan in aad garab siisan oo garab istaagtaan oo wiilkani hadda wuxuu codsanayaa waa idin wadaagayaa een maxaa la yiraahdaa een codkiisa asagoo codsanaya wax kale ma codsan wallahi alcadim wuxuu codsaday een gaariga curyaamada ah oo uu ku kaco oo ku socdo gaari cagood aan ku socdo yacni hadda meel wuxuu yiri kaarahan kasoo lugeeyaa mumkin xaafadiisa miya meesha ma garanayo wuxuu u aado xanuun ayaana dareemaa ayuu yiraahday markan lugeynaa meel fog aan kasoo lugeeyaa wiilkaani marka mooto uu ku socdo kaliya uma baahna wuxuu u baahan yahay in dhakhtar laga caawiyo wiilkan mootadaasna loo gado dhakhtar caafimaadna laga caawiyo haddii uu dhakhtarku wuxuu qaban karayo Soomaali gacmaha intaysa isku qabsato wiilkan yarka ah in laga caawiyo ayaa idinka codsanayaa please and please haddii aynu leenahay diir damqada ama jirnaxa waxa idinka codsanayaa wiilkan in loo kaco Soomaaliyeed codkiisa idinla wadaagayaa hooyadiis ninkii dilay waa la soo qabtay sida la sheegayo balse arinta igu naxdinta badnayd amaba aan yacni aad iyo aad uga qiirooday wiilkan yar ee naafada ay wuxuu garowsaday
maadaama uu yiri hooyaday ninka kas uma uusan dilin, hooyadayna haddii ninkan la dilay iyo ma soo noqonayso, wuxuu garowsaday in uu ninkii iska cafiyo oo iska saamaxo. Marka waxaad la wadaagayaa video yar oo quseeya isaga, bal dhegaysta, isku soo noqona markaas. Xasan Maxamuud waxa uu ka mid yahay dhibanayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Hooyadii waxaa dilay askari ka mid ah booliiska gobolka Banaadir iyadoo ku sugan suuqa Kaaraan oo ay ku ganacsanaysay. Markii askariga la soo qabtay tiirka toogashadana la geeyay, Xasan ayaa go'aansaday inuu iska cafiyo askariga maadaama uu ogaaday inaysan hooyadii u soo noqon doonin xataa haddii laga abaalmariyo dilka uu askarigu u geystay. Taasi waxa ay dhaxalsiisay maanta inuusan haysan lacag uu isku daaweeyo maadaama uu ku dhacay xanuunka neerfaha oo naafo ka dhigay xubno ka mid a jirkiisa. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ka codsanayaa inay caawiyaan. Waa wiil lugaha naafo ka ah oo dushiisa aad ka milicsan karto duruufaha iyo dayaca isbarkan ee rajanimadu ay ku reebtay. Qaboono iyo qorax kasta ayuu u istaagay xarumaha dowladda tiyo kaamirada qarsoon uu ka soo muuqanayay maalin walba, kolkaasoo ay in muddo asheedda kala socdeen saraakiisha laamaha amniga gobolka Banaadir ilaa eedaysanaha la soo qabtay maxkamaddana la hor keenay, labadooda qoysna ay ku heshiiyeen in mag la kala qaato maadaama idan cafisa laga helay waalidkeedii iyo carruurteedii. Saasoo ay tahay tallaabadaasi Xasan waxba uma tarin, weli waxa ku gadaaman duruufihii hooyo la'aanta maadaama uusan daawo u helin xanuunka neerfaha oo dhibaato u geystay lixaadkiisa. Dhakhaatiirtuna ay ka dayriyeen mustaqbalkiisa haddii aan degdeg wax looga qaban. Nedidilene waa la soo qabtay hana cafi la xale nidaade la dilo hawadeema soo laabane qarax soobe ma ka qafaatite mata nidaade hawadeey tas ma dilin faabaabinaay Have a day at the Ravi smile, happened to Fatata. That's me. Xasan Maxamuud waxa uu bulshada ka codsanayaa in loo kaalmeeyo oo loogu deeqo dhaqaale uu ku iibsado mooto uu lugta uga maarmo. Taltaal waa daye, tifeer waa daye, meela liideenina ma leh, naafaay. Maawaa xarabaa mootaya naafaya meeteeretimaya taaraan waa soo lueyaa ma socodiri hadda a socoyane jistoo xanuun ii qabaa mootaya naafaya lama junaduutaa. Walaalaha qalbiga, waynu wada arkaynay, waynu wada dheehanay, waynu wada dhegaysanaynay, waad ila dhegaysanayseen ba ila tahay kilibkiira laga soo duubay Xasan. Maxaa la yiraahdaayey wiilkan, waad arkaysiin hadalkiisa suu yahay, sida uu u hadlaayo, waad daawanayseen ba ila tahay naafo inuu yahay, inuu u baahan yahay in garab la siiyo, gacan la siiyo oo gacan loo fidiyo. Walaalahayga qalbiga, gaari kaliya uma baahna, wiilkani wuxuu u baahan yahay in la garab istaago oo mooto uu ku socdano loo sameeyo, haddii dalka gudihiisa wax looga qaban karo, haddii dibaddiisa wax looga qaban karana Soomaali oo dhan ay u kacdo meesha wax looga qaban karaba, wiilka in loo diro. Please and please ayaa idinku codsanaya walaalaha qalbiga, Soomaalidii isjeclayd ee fariidada ahayd ee wanaagsanayd ee intaas oo maxaa la yiraahdaayey dhalinyaro Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed ahee dhibaataysan sida wiilkan oo kaleeto u gargaaray ee garab siiyey dhalinyaradaas, shacabkaas, fanaaniintii ku jirtay, cid walbaba lahayd, waxaa idinku codsanayaa wiilkan inaad u gargaartiin, aada u jeediin, oo miskiinka ah oo naafada maanta toore neerfuhu sidaa u galay, wiilkan haddii xataa dhakhtarku wax ka qaban waayo in loo qabto, gaari uu ku socdo la siiyo, la siiyo waxa uu u baahan yahay oo kaleeto garab kaleeto la siiyo, ayaan idinka codsanaynaa. Kolley waa aad iyo aad ba u qalbi jilicsan tihiin oo qalbi saafi u tihiin. Soomaali oo dhan waa dad isjecel, Soomaalidu waa dad isku gargaara, shacabka Soomaaliyeed dadkooda tabarta yar ama tabarta liita aad bay isugu gargaaraan. Walaalahayga qalbiga, wiilkan aan wada kacno, aan u istaagno walaalkeena, maxaa la yiraahdaa, waa wiil yar, waa ilmo yar, waa cunug yar, waa naafo, hooyadii halkaas ay ku dhimatay gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan uga rajaynaynaa hooyadiisa qabriga inuu u waasiciyo,
oo rabbi subxaana wa tacaala beer ka mid a beeraha jannada uuga dhigo ayaan ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaa. Wiilkaana ilaahay ruuxaan uga baryayaa bidmillaahi kariim. Bishii shabcaan baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa bishii khayrka lagu jiraa, waxaa lagu jiraa bishii acmaasha la qaada ayaa lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka baryayaa bidmillaahi kariim in rabbi subxaana wa tacaala ah gargaar degdeg uu u furo. Irid markuu kaa oodaa layiri kaa owdo ilaahay subxaana wa tacaala irid buu kuu furaaha layiri. Ilaahay waxaan ka baryayaa irido badan waa ka oodan yihiine inuu halbaab khayr uu u furo wiilkan iyo dhammaan intii dhibaataysanba walaalahayga qalbiga. Inta ayaa idinku codsanayaa dabcan haddii aydan awoodin xaataa in aad caawisaan wiilkan oo aad dhaqaale aydan u helin, fadlan aan fadlan fideyoyaashiisa sheer gareeya meel kastood ku aragtiin si Soomaali badan ay u gaarto. Asaga fideyoyaashiisa sheer gareeya si ay u gaarto Soomaali badan fideyoyaashiisa oo maxaa la yidhahdaa loogu kaalmeeyo oo Soomaali wuxuu kaalmeyn kartay uu kaalmeysa. Ayaa ku codsanayaa bliis bliis walaalahayga qalbiga. Janalku waa janalkiini, janalka nagala socotiinna waa janalka Sheima Sharf. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqatay janalkan, waxaad leeyahay fadlan subscribe deh, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha koowaad ee daawada barnaamijyadeenna. Waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu. Fii amaanillaah.